xoolahan oo tiradoodu ay tahay 4 neef oo geela iyo 10 neef oo ida ah ayaa maanta waxaa senator Muuse Suudayl wuxuu ku wareejiyey beesha Ciiba Kargaab macalin Dhiblaawe. Xoolahan ayaa 4 looga dhigayaa ciidamada diidamada kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda inkastoo markii dambe laga laabtay. Waxa garadka iyo haweenka ka hadlay munaasabadda xoolo wareejinta ayaa sidan sheegay: kusoo dhawaaw adiga iyo akhyaartaadu iyo ciidamada iyo inta mudneed oo loogu talagalay, kusoo dhawaaw kuna gudoon, waana mahadsan tahay. Insha Allah Allahna isku hanacfiyo, cadowna meel kale Allahu wado oo Allah naga dulqaado, muslimka oo dhan cadow Allah ka dulqaado. Intaas aan ku gaabaha muhiimadda waxay tahay dadkan hadda kula fadhiya waxay diyaar u yihiin. Hadda waa bilow halganku intoo socdana saasi joogi doona. Waxa aad ku maqantihiin iyo waxa aad qabatiinna waa wax aayatiinka dambena anfacaya oon ku naaloon doono. Saas darteed waxaan leenahay ciidamada soo gurmaday ee walaalaheena oo wiilasheena ee shaqada fiican qabtay ee wanaagga mustaqbalka looga daya doono ayagu hadda u yeeshay nasiib u yeeshay inay dadka baraan hawshii aad qabateen iyo gurmadka badbaado qaranna aad iyo aadan idinkaga mahad celinaynaa. Wax muuqda oo maanta la taaban karo oo qof walba bani aadam ah iyo caalamkuba u jeedaan ayaad qabateen, maasha allah tabaarakallah, ilaahay haydin barakeeyo. Waxaan soo dhaweynaa wax kasta oo wanaagga soomaaliyeed ku jiro, waxaan soo dhaweynaa wax kasta oo dalka horumar iyo dadku ku gaari karaan, waxaan soo dhaweynaa kabeel ahaan waxyaabaha sistamka hadda socda oo dhan, waxaan ku soo dhaweynaa qaybta fiican. Senator Muuse Suudayl oo isla munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halgankii ay ku diideen muddo kordhinta ay weli ku badbaadinayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aniga hadda ku oran sheego, waxaan ogola adigaha ila sharci xoog, waan ogola adigaha sharci, laakiin xoog noogalama adka, mana noogala adka ahay, laakiin sharci waan ogola adigi. Waxaan dhahnay wax kasta waa idiyo ninkaan war iguma dhino, farmaajo ilmahayna hanugu dirin waair, haddana waair, haddana waair. Waxaan idinka guddoomay xoolahaad keenteen oo geel iyo ida ah iyo raashin, waxaana gaadhsiiyaa ciidanka aad u keenteen oo badbaadiyaasha qaranka ah. Xoolana waa idin haystaan ciidankiina inay gaaraan aan idinka ballan qaaday. Qof jeclaysi iyo qof necbaysi lagu dhiibay maa, ayagoo joogo ayay mataqaanaa kala wada hayaan, gacantoodaynu ku dhammahaya, wixii soo socdana sidayn qanaaya. Tolkaygii waa idin mahad celihaa 100%, gabdhaha waa u mahad celihaa, iga gaarsiiya salaan kulli